بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرت ملك سيجوكتو أبي مناكسن وعن محدين هذا أقول ريست هذا يوسف وأكو سلامة ولا شيء دمانتي نوين السلامة هبين مناكسن وعن ملك سيجوكتان برشد الصوماليات أريد أن أقول رأينا جعلها إن أنكاه الله عاوة ورنتي أريد مهم أقول له باهن يهي كي قفك محور إنه حضو الدنيا بلعنا وقل عاوة قفك السوء سودو دورا لي سودو هذا سودو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو محمد سودو داير سودو حسن سودو هذا الأمانتي منى سودو قفكي كسوب هذا وكذا هاي أريمة دورا ربا فلح لي على واك السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أريمة مهمة فربضن أي أجرة أنو باهنا إني نحبين القارق nimankii Facebookna ta culays bay waayaan oo ah bulshada inaysan kulligood wada gaarsiinin saaxiibada asxaabteeda 5000 qof ayaa ku jirta asayse intay markaas gaarsiin waa iska yartahay in lacag la bixiyo rabaan ana nimankii lacagtan u diidanay marka problem halkaas ka taagan yahay qadii joog salaami saaxiibyaro أنا أقول لك أن كال نمبر 1 أو غو ريو وحن عاود لغيستي رئيس الوزراء ودنك إثيوبيا أو كهضية إن حل عيدا الله سمايو لغيستي في عاود لغيستي رئيس الوزراء إثيوبيا برامج كانوا حقا عدسنا قفل با قفكي دون أنو لغيستو إنو سو آخري وحاو برامج كساب سيهاي sabto qofku markuu barnaamijka uu soo arko wuxuu ku saabsan yahay dadu wuu ogaanayaa waxa aan ka hadlayo hadii kala dhaxdu kasoo galaya mana fahmi karayo emrez waxaan caawadigii sirisul wasaaraha Ethiopia oo tagay barnaamij ay qabtaan ama uu qabto wadanka Switzerland oo ay madaxda caalamka dhan isugu timaado alaykum assalaam hawtaako ku salaamay oo ay kaga hadlaan dhaqaalaha adduunka Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia ayaan ku arkay I don't know madaxa Soomaalida inay tagaan in kale waxa uu leeyahay Ethiopia Eritrea Djibouti Soomaaliya kuma darayo Ethiopia Eritrea iyo uli wuxuu ka bilaabay geeska Afrika alaykum assalaam ibn Khadija joog salaam marnaba waxa uu leeyahay looma baahna in ciidamo la haysto hadalkaan si fiican u dhageysto قلن جوك السلام ولا سلو تطبع إصاوة حياة بليز عبد القاسم نبع إصاوة حياة وحان لي بليز يان لي إصاوة حياة أرين تانو أرين أرقاق أحلى إنو دو إثيوبيا إي إريتريا صومالي وقرينيا إي جيبوتي وإني جيل هون أوف أفريكا وإني سمستاولي هل أيضا إي هل دقالي هل أيضا iy hal dhaqaale marka dadka Soomaalida waxaan u maleeynaa ama Djibouti aan noqoto ama Soomaalida kale aan noqoto in jahwareer ku jiraan hatta marka aad fiirisid ogadeen iyo hadda marka aad maanta fiirisid jahwareer ayaan ka arkaa caawo igala meelan daawana waxaan arkay calamo far badan oo ay gacanta ku hayaan hatta calankii oo aan laf kuma arkayn mar madaxweynaha la soo dhaweynayay madaxweynaha cusub maaragtii kill kashan marka Soomaalida confusion ayay ku jirtaan maleena ninkaanu waa nin very clever ninkaanu leeyahay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia waa nin clever oo runtii ka hadlay dhaqaalaha iyo ciidanka wuxuu yiri Horn of Africa waa inay mid noqdaan waa inay sida hal dowlad u shaqeeyaan arrintan waxa ugu raacsan yuu leeyahay Asias Afwerki madaxweynaha wadanka Eritrea inkastoo madaxweynaha Djibouti arag
madaxweynaha soomaaliya ka hadlayeen aan arag, laakiin asiyaas wuu hadlay afkiisuna ku hadlaya. Marka soomaaliya waxaa idiin digayaa etoobiya oo qarni ka qarni ilaa qarnigii 7-aad oo uu la dagaalamayey axmed gurey alla yarxamu, macalinkii weynaa, dagaalyahankii weynaa ee ummadda soomaaliya u dagaalamaya. Ilaa maanta etoobiya inay tahay waddan doonaya inay mar walbaba dadka soomaalida mali salaawi dadka soomaalida way hilmaameen. Mali salaawi in ka badan 75 ilaa iyo 100,000 oo dad oo soomaaliya magaalada muqdisho ku xasuuqay. Dadka soomaalida way hilmaameen. Shacabka ugaadiin liyaado ama soomaali galbeed ee dhibaatada ay etoobiya u geysatay intii aynu taariikhda jirnay, weliba intii dowladda dhexe ay dhacday ee central soomaaliya intii ay dhacday, dhibaatada ay etoobiya u geysanaysay dalka soomaaliya. Marka khatarta uu nagu soo wado inkaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Ethiopia inuu yidhaahdo Horn of Africa, waxaanu ka doonaynaa inaanu hal cudud ka sameyno, hal ciidan iyo hal dhaqaale, afinki in la doonaa in Soomaaliya lagu dabo. Djibouti is already kolli way ku jirtaa wuuba sheegtay. Laakiin Ethiopia hadday noqoto dal wanaagsan, horta dalka Soomaaliya ka bixi lahayd. Shacabka ugaadiin ama shacabka Soomaali galbeedna xoriyad bay siin lahayd. Marka aynuna laba waddan oo kala jooga in markaa ay ogolaato in wax la qaybsamo way dhici lahayd. Laakiin dowladda Ethiopia khayaaradeedu way caddahay, kolley shacabka Soomaaliyeedna dadidkii wax dhegaysta way arkayaan. Waxaan rajaynayaa marka bal inaynu khatarta Ethiopia ay soo wado inaan iska ilaalino. Walaalayaal, waa muhiim madaxda maanta joogta in wax loo sheega laga yaaba, laakiin waxaa fiican publicly in dowladda Soomaaliya oo kale waxa Ethiopia ay ku kulmaan inay public shacabka ugu soo bandhigaan, waayo khayaano fara badan ayaa soo martay dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyin fara badan ee dowladda Ethiopia especially ay doonaysay oo ninkii milal khaa waa aaminsanaa in badda Soomaaliya across the maarata Soomaali baddeed oo dhan inay iyagu leeyihiin. Marka ninka ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia waa nin doonaya inuu dabin shirqool inuu u dhigo dadka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa iyo shacabka ugaadeenya oo hadda weli gacantooda ku jira, waxaan rajaynayaa inay fursadan ka faa'iidaystaan walaalaha ugaadeenya oo aan marnaba khiyaano loo dhigin, oo ay ogaadaan xataa madaxweynaha cusub waxaa afkiis ka soo baxaya hadallo runtii marka qaarkoodan habboonayn oo qof siyaasi aanu ku hadlin, in macnaha weli igu tusayso inay shacabku yihiin shacabi Soomaali iyo Ethiopian. Marka qaarkoodan dhahay Soomaaliya jaar baan nahay, hadalladaas ayaan ka maqnaayay madaxweynaha cusub kelilka shanaa. Laakiin caawa waxaan specifically aan saaray Ethiopia maalindhowdu arkaysay madaxweynaha cusub Puntland in uu maaragtay uu ka gudoomaya warqadaha nuqulka Ethiopia, taasoo ku tusaysa in Ethiopia ay mar walba ku dadaalayso sidii ay Soomaalida uga dhigi lahayd gobollo yaryar oo iyadoo dusha ka xukunto. Haddii Soomaalidu ay hilmaanto maanta, mar ayay hadalkaygan xusuusan doontaa. Taariikhdu weligeed isma bedesho. Ethiopia always waxay lahayd one color, oo ahaa inay dalka Soomaaliya iyo dadkeedaba ay bahdisho. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedadu intaba inay ku fikiraan in Ethiopia waxa ay wataa inay tahay khiyaano ay doonayso inay ku qabsato geeska Afrika, waxaan rajaynayaa inay guul iyo baraare dadka Afrikaad ay gaaraan hadduu ay baraale ka noqdo. Qabyaaladda in laga tago, midabta koorka laga tago, Soomaalinimo, iskaashi, wadajir, iyo inaan cuqdad niyadda loogu qaadin. Muxuu Ilaahay reer hebel u abuuray uu reer hebel uga dhigi waayo? Waayo go-aana inagu aynu gaarnay maaha. Intaasaan kaga tegaa xaggii waxaan leeyahay waa hiirada oo soo booqo saaxiibkiis ducale. Marka walaalayaal, Ethiopia dabankaasay noo dhigi rabtaa inay noo dhigto. Waxaan ka codsanayaa madaxda ONLF waa soo halganteen dadiigiinii iyo maalkiinii iyo shacabka ugaadeenya
ee shacabka Soomaaliyeed oo inta dagaalkan soo bilow 1977 ki ilaa iyo maanta in wadno Ethiopia waa khiyaano badan tahay walaalayaal wadajirkiina number one ka shaqeeya midda labaad dad isku maskaxa noqdo Ethiopia waa wadan ay reer galbeedka ama gaalada dhan ay ka dambeyso waa wadan khiyaano badan waa wadan maslaba afla waxaan u baahanahay digniin inaynu ka qaadan Ethiopia sagaal markab ayay Soomaaliya u samaysatay Ethiopia waxay ahaan jirtay tii gobollada Soomaaliya u keentay inay Soomaaliya u keento waxa la yiraahdo federalism waxa uu ka yimi Ethiopia marka walaalayaal Ethiopia waa wadan halis ku ah wadanka Soomaaliya waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed ogaadeen inay noqdaan kuwo mar walbaba haddii kuwa qaarkood ay baxsanaan kuwa soo qabta oo isu keena ummadda yaan khiyaano dambe iyo kala qaybsanaan aan lagu arkin wiilashii bilaabay inay dagaalka bilaabaan 1977 ilaa iyo 2000